السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترى مقبول است جال واكو سلام جال قاعيه سودو سود بعد نرفع جبتين. Don't move. Can I smile? اوكي ذكرنا كده بحايا دوق بلو قمت مريكا واجعلين هاد وجعلين ما شاء الله الجماعه قرر انه هي سودة وادة إن شاء الله تلاقي رأي ميل بجوتين نكهة الجماعة ويان وهم دونا ذكر سودة تاني إن شاء الله حتى في السريع وراس تقول نكهة الجماعة ويان وتوه الجماعة ويان ummad la dibaatay soo dhawaa fadlan si sharciyeey blog iyo faar hore kuu soo qoray si ballan tanay si gurri sax tiis qorshe sunno la uray na gursi ku saaha jaab ka jalakti maal shuriya bana ween shan taab qab qorri aad iyo aad dor qodob aan soo qoray oo ka hadli raba ma milyoon soo ban nal hoos u baa ma tah ka soo waramaya afriisanaya ka soo qeyl raba gurigi uriga taraab aadiya you confuse my brother so the way the middle project yes waxba confuse groove qorraxda kulushahay ma milyoon suuban gaarigeedii waa la jajabiyay aad iyo aad cadab waa jajabiyo gurigeeda ku soo weeraray waxay ka rabaanna ma naqaano gaarigeedii lugaha dhana laga banjiriyay lugaysh dhaafe oo soo dhawaada fadlan sii sheer garay iyo sii gudbiyo idinkoo mahadsan aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaarta sharafta leh waa duqbilow kablow faarax walaalkiis mucuukii ka yaraa bashiir ballaa mataanaya xase guru saaxiibkiis qarashu diriskiis ku noolaa uraa u naagirsee kuusaa haajaaba ka jallagti macalin shuuriya banaaweyn shan taabaq abaquri waxaa maanta waxaa bartaan u imaaday inaan warka ugu soo toobiyo rubey dad baa duqbilow u baqay maasha allah anigu muwaadin mareykan baan ahay waxaan ahay muwaadin taxi bayer baan ahay ilaahay amarkiis muwaadin soomaaliyeedna waan ahay waxaa kaba boqo odayga walaalkeena magaraysaaye ilaa xalay ilaa shalayta waalidkayga caynayay ee igu tufeeyey magaraysaaye duqbilow hooyadii baa saana la ilaha illa muxamed rasuulullah dhahay aad baan u cambaareynayaa jawaab macnaha anigana
aan ka daba caytomo soo dhawaada fadlan sii sheer garee sii gudbiya aad iyo aad dowladdu ugu diray walaal duqbilow isa gangster is this is english fiican xataa miqan ama american citizen ama taxi bear guriga iga dambeeyo waa white house ka waddanka mareykanka weeyaan abiy the taxi gurigan trump wuxuu ku degay taxi bear baana waxaan ahay Soomaali activist baana magarreysa xurriyad iyo nabad ba ku jooga shacabka weynaha mareykanka kula noolaa I have two countries, so one is United States of America, the second one is Somalia. I'm a taxi bear, and I love this country. I loved America. Peace, ku no law other. Anigu ma tuugsado taxi bear bana. Anigu FBI iyo CIA iyo waxyaalahan English baan ku hadlayaa. Dubro waa noocan waa ceeb weyn. Anigu waa ka xishooday. Muwaadin Soomaaliyeed ba tahay. aad ba kaaga xishooday waalidkayga caynaysa jooji intaana ha ku ekaato anigu ku raasan maayo cid ku raasanaysana male qabiilada Soomaalida isku diraysa jooji baan ku jiray anigu mishanka aan fashiliyay adigii iyo ninkii kale too roje waxa wilmar joogay waxa aan fashiliyay waxa weeyaan inaad score keentaan qabiil kale yiraahdo ogaadeen iyo qabiil kale yiraahdo madhibaan oo aad tiraahdaan gabadhan oo ogaadeen ayaa wiil madhibaan noocan u galay hal la isdulo hal la israasado hal la isbursado inaad tiraahdid kaliya ka hor imaada aad iyo aad dhegayso tiina way fashilantay gabadhii Soomaali ahaan lacagta dii qaraanka loogu aruurin laa dhii lahaa gabadha gabar Soomaaliyeed waa fadla soo dhawaada sii sheer garay idinkoo maasa waa duqbilow kablow faarax walaalkiis mucuhkii ka yaraa Bashir Balla Mataane xasa guri saaxiibkiis qarasho duriskiis ku noolaa uraa unaa garsiye kuusa waxaan warka ka soo tawinaynaa oo ka hadlaynaa waxa weeyaan waa Washington DC waxa iga dambeeya oo gurigu weeyaan aad iyo aad ii dhegaysta luuqadda aniga luuqadeeda kama faaro wallaahi wabillaah talaa ajnabi adduunyada mareykanka oo dhan inta wada joogaan waddanka madaxtooyadoodii u soo xid dalxiis tagay madaxtooyada dalka mareykanka loo soo dalxiis tagay la daawanayaa indha yar nin walba luuqadiisu ku hadlaya anigu istusmiin shawistarmiihi luuqadeedana ba soomaaliga barmuuter garaya waxa soomaali la yidhaahdo ayaan anigu aad u barmuuter garayaa gaalla kaba boqor cidnana kaba boqo labadanadana ana taxi bayr ana kaa xuquuq badan moogtahay waa kaa xuquuq badan taasi adiga weeyaan aad iyo aad inaad yaro baash iska deji hoos u soco howlahaada wado shoogaagana iska qabso laakiin hal arrine haddii aad sii wada aniga waan ka hadlaadi ku cayni maayo siyaasadii qabiil markaa gashid waan fashilinayaa taasi waa no doubt cid walbeeto oo dadka khaldeeso oo leh mutadabac baan sameynayaa sheekh baan ahay kan baan ahay waxbaan caawinayaa soo dhawaada fadlan sii sheer garee waa duqbilow kablow faarax walaalkiis mucuu kii keenaa Bashir Balla Mataane xasa guru saaxiibkiis qarashoo duriskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusa haajaab kaja lagti macal shuuriya banaaweyn shantaaba qabqoore sheer hala taabto fadlan idinku maasan oke shacab weyne fara badan yaa ku dhex jira oo caalamka ka kala imaaday iyo dad waddanka u dhashay nin walba luuqadiisu ku hadlaa ingiriiska darwa ku hadlaa darwana kuma hadlaa soomaaliga laakiin iga qiimo badan aad iyo aad iga qiimo badan fiiri marka hawsha halka iga harto maama milyuun suuban oo madaxdanada waa jecelahay oo maamo soomaaliyeed oo jecelahay in dib loo geysto ma rabo in la masabitana ma rabo been in loo sheego oo been laga sheego oo rag baxdilaan oo dad baxdilaan oo lasoo weeraro oo gaariyadeeda la burburiyo adeer ma soo dhaweynayno aad ii dhegaysto kuwa khaldamay ee doqomada ah ee jaahiliinta ah ee gaarigii maamada taayirada ka banjiriyey aad buu duqbilow public idinka cambaareynaya beenna maa dhegayso duqbilow public buu idinka cambaareynaya waad ceebaysantihiin doqomaa tihiin maamo hooyo soomaaliyeeda inay gaarigeeda jijibisaan wax wanaagsan ma ah mana soo dhaweynayno waana la soo booliska iyo qolada dambi baarista iyo qolada arrintani ay quseyso waa idin soo qabanayaan waa idin dabagelayaan gacan birna wana lagu soo qabanayaa aad iyo aad maasha allah I'm American and I'm proud to be American aad iyo aad okay soo dhawaada fadlan sii sheer garee idinkoo mahadsan meel walba aad joogtiin dadka kale isku dirka wado hoostiga soo wacaayo isku dirka wada hoostiga soo wacay dhahayo duqbilow dabacseer caay dabacseer nooca ku samee dabacseer ma caynayo af caay tabane ma lihi asaga hadduu caay uu garan waayey uu dhihi uu macnaha aqoonsan waayey inuu waalid ka xishooda garan waayey anigu waa ka xishoonayaa waalidka aad baan nooga soconayaa reerku ka dhashayna khalad igama isa gelin mana cayn doono
كواي سو وعي دهي وا انجليز بو كادلي انجليز بو كادلي انجليز بو كادلي اف اي دي كوغو دعويي سي اي دي كوغو دعويي كان المريكان كان دحف جمد المريكان بعد لقيت قاع بس هذا تاكسي بير انا تاكسي بحناني والتاكسي بحيا دعتويدي ودك فديا وكل يرسريا غرس الى ودك هيغنا تنو كلت ايغدق الى تنو كلت ودنك نغنا كدق ان شاء الله اوكي تامركي لغا سوق برك يا ما مليون سوبن كو سو ويري مامدا انغا الى شنن دغيست او عبد الرحمن والسلام على دارت سولو ما مليون انغا سومالي محمد بلا شنن انو سومالي ايا الى شنن من ربنا ان لدلو من ربنا ان لا بروباغانديو من ربنا ان ما غرنسا غاريغيدا يا غورغيدا يا عرورتيدا ان ديب لو غيستو مرب من سو دوينين كو كو كاي فالكاسي ee gaariga maamada intay u tageen taayirada ka banjiriyay ee u maleenay hooyo Soomaaliye taayir in laga banjiriyay inay magaranaysaa ee guul tahay u maleenayo duqbilow oo ida cambaareenaya ma milyoona faraha ha laga qaado taasi taas weeye waxaan soo noqonayaa qodobkayga kala to shirka maanta Kismaayo ka socdo shirka maanta magaalada Kismaayo ka socdo ee dalka Soomaaliya aad baa looga qeylinayaa hal arinna waan beeneenaya xaggan baan idii ka sii sheegaya aad ii dhageysto Facebook uu furtay ninka la yiraahdo magaca lagu furay Fahad Yasiin lagu furay horta waa fake Facebook weeyaan waa Facebook fake waa Facebook lagu barbagandeenayo dawladda Soomaaliya lagu barbagandeenayo waa Facebook lagu talagalay maashaalla waa Facebook lagu talagalay lagu barbagandeenayo wuxuu ahaa dawladda Soomaaliya lagu barbagandeenayo oo Facebook lagu talagalay in magaranaysaa ee dawladda lagu liido lagu caay. Dawladda wax warbixinay ka soo saartay shirka Kismaayo ka dhacay ma jiro. Laakiin annagu shacab markaan nahay dawladdu jecelnahay geedaha hoosta tagayna aad u hadla rabaa. Dadkana waxa uu yarkii rafugaana. Soo dhawaada fadlan sii sheer gareey meel ba joogtiin idinku maasan. adiya wa duqblo kablo farax walaalkiis muxuu ki kara bashir bala ma taanaayn xasuuguru saaxiibkiis qarisho dariskiis ku noola rawna girsi ku saaxa jaba ka jalaqti maala shuuriye banaa ween shanta ba qab qurri adar anaw american citizen banaay and we love this country and we need a peace adar maana anagu ma waalin anagu waa shaqada taxi bayr baadaay waa raaxaysanayna maalinka saarnayd ama sabtida ay tahay aad iyo aad xaggana qabuube waa guuleysanayaa maasha allah dahabo nuur waxay tiri walaal guuleyso waa guuleysanayaa insha allah inta laygu soo weerarayo ee laygu nacay ee lagu barbagandheenay waxa weeyaan duqbilow calanka Soomaaliyo jecel yahay duqbilow wadanka Soomaaliyo jecel yahay duqbilow waxa weeyaan wanaagu ka hadla intaas lagu barbagaadheena intaana waxa weeyaan dhimala waa qof magac loon baa intaas lagu barbagaadhe ma sha Allah America dadka ku nool gangster ay rabaan subhanallah gangster ilaahu naga madhigo gangster qof xun weeyaan gangster waa tuug weeyaan gangster waxa weeyaan waa qof daraagada cunu weeyaan waa qof ma garanaysaa nolol aan heysin nolosha ka dhacay weeyaan wareegga dadka xisku jira dad taxi beere iyo dad la caawiyo oo warqad waxay wataan warqad la yiraahdo SSI oo ma garanaysaa ay guduudan oo red oo bisha markay dhamaato ayay waxay sugaan oo bisha markay dhamaato soo qaataan wax la yiraahdo SSI social security balay wax la yiraahdo law boqol saddex boqol oo dollar mees 700 waxna caasiqata 700 wiigi qofka shaqeysanaya ilaahay caafimaad siiyay uu soo saaran karo wey ma sha Allah waa duqbilo uu kablo xulalkiis waxa dhex jooga beerta aqalka cad ee dalka Mareykanka fadhiyo waa ku leersanaya aad baa leersanaya dhageysa marka shirka Kismaayo ka socdo ee la isugu yeeray gobolada ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya madaxdooda la raba xagga ee lagu qabto Soomaali dan ugu ma jiro annagu ka soo horjeednaa
هذه أتبغى سورتنا صوبتها وشرقول دولد الصومالية دور شرقول بكبت بادي وحكو وحكبت بعد شرقول كنيروبي المستر حدق يجروب كيسي وذين وتنك قيل لنا أنفشل لنا تيك اللي كحكت وتي نكيل السوق بتي وتي ما هاد سلعد رجر وتين هوش وتين وتي أنفشل لنا iskuul soo duubay soo socotay watay arabti iyo khaliijka la yiri waa ka baxna go'aanka dawladda Soomaaliya waa dawmarna leey kana waa mid lamid ah weeyaan aad ii dhigay soo dhawaada fadlan si share garee si gudbiya idinkoo maasan aad ii aad tiradu waa soo celiye boqta waana hagaajiye qolob waxa isku dayday inay duqbalow aamusiyaan inay dhaha fiiri waxa lagu kaambeen gareenayo qarash lagu bixiyay inay dhahan duqbalow baalkiisi hoos ma loo dhigay ee shacabiyadii wanaag dhageysanaysay ba la kala diray hal qof soo harabay kuleen aad ii dhageysay wixii intaan shalay guriga u yimid oo fix gareeyna oo hagaajinay iyo umada wanaag u sheegayna hooyooyinkana ma caayneyno aabayaashana ma caayneyno gabdhaha Soomaaliyeedna ma caayneyno waxa kaliya sheegayna waa wanaag weeyaan wixii fashil rabo wixii dawladda inay fashiliyaan rabaan wixii rabo inay barbagaan dheeyaan umada Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed liidayo waxa ugu talagalay dadka inay baabiyaan iska hor keenan weynu la dagaalamayna soo dhawaada fadlan si share gareeyo idinkoo maasan meesha share ta taabo gudbi blue ganaytus adoo maasan waa duqbalow kablo faarax walaalkiis macuu kii kara bashiir barla mataana xasuur saaxiibkiis oo ku leersanaya ardaaga taram ardaaga taram buu fadhiyaa wallahi wa billahi tallaahi taram barxadda taram gurigii joortiisu iska fadhiyaa waka taramna xag gushaa ku qaxweynaya aniguna xaggan ba iska fadhiyaa mas-uule aniguna xaggan ba tartiib iska fadhiyaa oo jeedaa iska leersanaya ilaahay amarkiis nabadgelyo ku fadhiya sharaf ba ku fadhiya izzi ba ku fadhiya ma maqlaysa izzi iyo sharaf ba ku fadhiya ku caayi maayo hebelow hooyadaana caari maayo adiga ku caayi maayo waxuna kaa sheegi maayo waalidna ma caynayo mana barabagaandheenayo baxasha anigu dhegayso ummadda laakiin inta afka ilaahay ii furay wanaagga ayaan sheegaya ficnaanta ayaan sheegaya xumaatadana waa ka fogaanaya fadlan sii gudbiya sii sheer gareeya idinkoo maasan macuu ka kera weeyaan marka waxa xalay la isoo duubay la isoo galiyay in bokiska oo soo noqono qodobkayga oo soo noqon doona umada Soomaaliyeed lagu khaldaayo magaalada Kismaayo ee Ahmed Madow Ahmed Xamis Islaam oo shirka halka ka qawqaabi asagu daacad weeyaan sida aniga igu maqaale laakiin wixii ka soo baxo adeer macaane wixii umadan u cuntami waayo Soomaali haday noqon weeyso oo Soomaali wax u cuntamay noqon weeyso oo awood iyo magaraysa ay awood qaybsi maamul goboleed iyo madaxweynaha anaga iyo ra'iisul wasaaraha anaga la soo galo adeer waad iska tageysaan hadaba sii dhageysto sii maqal adawgan hal arin buu wadaa oo hordhacbaan idii sheegi rabaa aad ii dhageysto madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu ka soo noqday dalka Suudaan wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho wuxuu u dhoofi doonaa dalka Itoobiya magaalada Addisaba aad ii dhageysto waa sir weeyaan cadawgana markay arrinta soo baxday inay barbagaandheeyaan rabaan aad ii dhageysto Soomaali Maxamed inta wanaaga jecel ee ficnaanta jecel waxa weeyaan aad ii dhageysto video yar oo qaab daran baalad Suudaan laga soo diray gabdho yar yar oo Soomaali ah oo magaranaysa lacag la soo siiyay oo madaxweynaha naga inay barbagaandheeyaan ugu talagalay waa group isku xiran weeyaan oo network ah oo adduunka worldwide meel walba ay qaxootinimo ku soo galay oo rabo sharci ayaga oo raadinayo ayaga oo rabo inay wadamada ay joogan qaxootinimo ku sii joogan yey madaxdanada aflagaadeenayaan oo meelaha marti sharafeedka loogu sameeyay ayay rabaan inay ku baahdilaan ku ceebaystan wana ka soo horjeednaa arintaayada arin duqbalow ka soo horjeeda wallahi wabillahi tallahi inay sabeenayn naagaha lagu diyaariyay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan lagu diyaariyay ee madaxweynaha taleefannadooda codka baal kaga duubay ee madaxweynaha rabay inay ceebeystaan guriyihiina jooga caruurtiina korsada yaana magaranaysa madaxdanadaha caynina banaanka ha wareegina gabar waa tii gurigeeda heysataa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay hooyo Soomaaliyeed intay biiska ka shaqeyn lahayd wanaaga ka shaqeyn lahayd ficnaanta ka shaqeyn lahayd inay magaranaysa xafiisyada hortooda istaagto madaxdii ay kuleetu ku dhigdhigto anigu arintaayada waa ka soo horjeeda arin kale hadda jirto oo sir ah oo idinka daba geynaya oo la barbagaandheynaya oo la rabaa in la barbagaandheeyo oo rabaa shacabkii madaxweynaha in laiskaga horkeeno yaan idinka sii dhacaya aad ii dhageysta hawada Soomaaliya
هذا دلك الصومالية وحكوك تقولذي هي سي كونتركت جد وحكوك تجنوري 2018 بكوك تاعي دلك الصومالية اللي جوسه وري جربة صومال لاني صومالي وسكوهستان وحي صومالنا وحرب تاعي لك لقيبيو إن الصومالي قيبت هذا هي ستو إن الصومال لان قيبت هذا هي ستة ربان هذه دقيس عرنت هذا مدحونه دلك الصومالي وكسور جدا شلي وحكور دعي مانت يشلي مياه وحكور دعي وزير وزير كارمه دبد وزير كارم dulitaanka Soomaaliland ka hor dhacay arintooda waxa weeyaan waa arin xasaasi madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku qasbay dhisab inuu tago aad dhigeysto madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku qasbay dhisab inuu tago wuxuu mideen rabaa umada Soomaaliyeed laakiin wuxuu rabaa qoloyinka barbagaan dheeyo qoloyinka magaranaysa beenta la wareego qoloyinka wallahi maan duqbulo oo taram magtiisa ka soo qotbeenaya beenta ma madaxweynaha naga dalka Mareykanka aad iyo aad ku xalay bahay duqbulow baan daaweynayna duqbulow baan ka kusabeynayna duqbulow baan sahayelinna duqbulow waan ka soo aar duqbulow walaal dheer laan dheer dhalay oo Soomaali oo muwaadin Soomaaliyeed oo American oo American ciidankiisa military-ga u soo shaqeeyay member-na ka hero wadankan ka Soomaaliyeena hero ka ubadiisuna ay jacayshay oo laan dheer dhalay waxa ka qaadi miisid adoo waalan adoo baawur dhax saxdo adoo baawur ku dhax jiro waxa weeyaan ingiriis he is a terrorist, he is a gangster, he wants to kill me. He no, that's not a real English. Listen to me. I am a taxpayer. I am an American citizen. Landera, landera. Trump, ardaaga Trump maanta ka soo qudbeeray ariga. Breach macnaha qudbadeeda maanta waxay ka soo baxaysaa White House ku hortiisa fadhiya oo Ilaahay ku bariya moqtay dhageysho. madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku qasban yahay magaalada Dhisabay inuu tago Soomaaliya aadi dhageysta wali muusa bixin laakiin saacadaha iyo maalmaha iyo waqtiyada soo socda madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu dhoofiyaa Dhisaba waxa ku taala xarintii AU-da waxa ku taala xarintii AU-da waxa ku taala xarintii igad ba ku taalo arintan baa la solve gareen raba laakiin cadawgu waa hoosti ka wacan waxa weeyaan markay arinta soo baxdo waxay rabeen inay barbagaandheeyaan waxay rabeen inay dhahan magaraysa Itoobiya u duulay Itoobiya farta ugu yirtay Itoobiya gacanta ugu yirtay Itoobiya u yirtay holo noocaas raal la wareegan laakiin laan dheer u dhalay ee Ilaahay laan dheer u ka dhigay ee maskaxda halkan u saaray ee maanta guriga Trump hortiisa iska hor fadhiyo oo iskaga Trump uu dhageysanayaa waa ka madaxweynaha wareegay wallahi filaa qayladeedu ma maqlay wallahi ina dhabeereen aad buu dhageysanayaa dhigta duqbulo waxa ka shakeeyay lebog soo dhawaada fadlan si share gareeyay meel walba joogtiin waa duqbulo kablo faarax in dhageysta marka inta wanaaga jecel inta wanaaga jecel ee dawladda Soomaaliya aad u jecel ee nabad iyo nolol aad ii dhageystay madaxweynaha Soomaaliya dhisaba iyo tagi doonaa saacadaha soo socda waqtiyada soo socda madaxweynaha arrinta u tageyna waa arrinta hawada dalka Soomaaliya weeyaan waxa meesha ku taalo xarunta weyneed ee EU-da ee African Union-ka looga talinay ayaa meesha ku taala ii dhageysto madaxweynaha naga Itoobiyaan uma yeeri doono mana u yeeri doonaan farna ma loogu yeeray dhageysta laakiin markuu madaxweynaha uu duulo waa dhisaba tago waxa weeyaan way naqabsan doonaan aad ii dhageysto way naqabsan ha kuwii barbagaandada kicinayaan naqabsan doono kuwaas aan wareerin doono waxay dhihi doonaan ma taqaaneen madaxweynihii farta loogu yeeray ra'iisul wasaare Itoobiya uu yeeray holo noocaasi barbagaandada arrintaas ka sii hortagaya aniga aadi digis arintaas ka sii hortagaya soo dhawaada fadlan sii share gareeya waxba share kaaga ha garanina share taabo sii gudbi si cadawga hadhow arinta markay soo baxdo uusan iiga reynin hadhowdi haniyad jabina hadhowdi haniyad jabina hadhowdi haniyad jabina aadi digista duqbulo wuxuu sheegay wax hadiis weeyaan in maskaxdiina sii gashaan raba in kuwa dawladda taageero in strong si ahaataan raba digista you guys are one in a strong si ahaatan aw one in a niyad jabin aw one in a magaraysay qalbigiina iyo niyadiina la dhaawaco ma rabno in niyadiinu hagaagto oo waxana si ogaatan ayaa loo baahaya fadlan share ka taabo goodbye si share gare adoo maasa dagiiso xarunta waxa ku taala AU-da ayaa waxa ku taala magaalada Addis Ababa wax walba African Union looga baahan yahay qasab weeyaan Addis Ababa in la tago waa lagu qasbayaan aadi degeesto madaxweynaha hadda wuxuu ka soo noqday Suudaan wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho wuxuuna u dhoofi doonaa magaalada Addis Ababa markuu halka tago uu arintu u tagayo yaani diisi sheegay arintu u tagayo waxa weeyaan aadi degeesto arintu xagga u tagayo waxa weeyaan inuu soo solve gareeyo soo xaqiijiyo ee magaraysa qoloyinka Africa Union ku jiro ee waxaan hoosta ka wadaa dhaqaale inay ku helaan ee rabaan ee Soomaaliland ee riixayaan ee barbagaanada lagu jiro ayuu rabaa inuu soo afjaro waa madaxweynaha umada mideen lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah xafidullah
عيب ماله عين وعين ماله يدقيست لكني أنا وحقرت بنا رال نقض كله يسوق جلايو ما مليون وق سلامية هذه آت هدا كهلي ولا ذا جاري جاجا لوجها كبن جرسي ونهباريني وجنجن دشي وضد معناها أنا أقل لهين ونعشين ويان ما مليون أنا وقري كرد الربو وقرب تاجر هدا أنت أنا سوق قلت ماشين كوربن كسي هلي ما شاء الله هذه آت هو واحد سمي وكاقا سلو هو واحد سمي كوا واحد سمي إيجاري جاجا بنجري لوجها كبن جري ugu tala galay magarreysa inay ku dhibaateeyaan ee Soomaalida sheeganaayo meelul bi joogan wala dagaalameena mucaaradi muhaafad ba weynu la dagaalameena waxa qof dumar ah oo hooyadoodo kale oo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh intuu soo dhuuntay asoo nin rag sheeganaayo oo magarreysa ragga ku dhex jiro oo dharka ragga kala wato intuu gurigaaga imaaday oo gaarigaaga labada lugood ka banjiray oo maleenaya geesinimo maleenayo milyuuney day waa nacas weyn ana ku qiray arintaa ay digis wallahi wa billah tallayna nabeena waa nacas duufi ah ragga la xifaaltam karin ragga iska celin karin ragga ku dhex jiri karin ragga wax la qaybsan karin weyn ninka markuu nooca noqdana ardaaga uu ku koray ardaaga uu ka yimid guriga uu ku noolaa yaa guri wuxuu ahaa milyuuney ma milyuuney wuxuu ahaa guri gabdhuhu ay ku badayeen ma sha Allah ninka ragga markuu ragga la xil macnaha la challenge gareeyo oo ragga uu ku dhex jiro oo ragga magaraysa ay meelaha ay joogan u joogo dumarka waa ixtiraama oo xishmeeya khalad haduu jirna khaladka si wanaagsan buu u saxaa aad ii dhigeyso laakiin ninka gurigaaga intuu u soo dhuuntay habeenimada gurigaagii u soo dhuuntay ee gaarigaaga labada lugood ka banjiriyay horta kaasi waa dhufi weeyaan waanu cambaareenina muhaafad iyo mucaarad iyo meel walba oo joogno Soomaaliya hadaan nahay aad baan u cambaareenina waa doqbilow kablo farax walaalkiis mucuukii ka yara bashir balla mataanayn xasan gur saaxiibkiis qarasho diriskiis ku noolaa uraa una girsay ku saahajaab ka jalagtib aan shuuriyey banaaween shan taaba qab qurri waa doqbilow maanta kasoo waramayo horta hor fadhiya ardaaga ninkii ahaa Trump ardaaga walaal Trump gurigiisa fadhiya ka guriga White House ku ka xagga iga jiro barxadiisa hor fadhiya Trump uu dhigaysanayaa wi daawanaya live wi daawanaya Sheer Grey fadlan idinku maasan okay arinta marka xasaasiga aniga u soo galay pointiga qodobkay ugu muhiimsan dhageysta waxa weeyaan madaxweynaha markuu duulo waa sabab tago uu hooshan u tagaayo qoloyinkii barbagaanada iyo ceebta iyo dacaayada madaxdanada la daba ordaysay ee bahda disha bahda dilna ee magaraysa ee barbagaanada socotay ha waxay dhihi rabaan ha ninkii uu dhoofay ninkii waa loo yeeray Ethiopia looga yeeri holna caasi rabaan inay galaan aad ii dhageysaa holna caasi rabaan inay galaan holaasi waxba kama jiraan madaxweynaha sababta u tagayo Addis Ababa waa nidii sheegay wuxuu u tagi doonaa inuu soo xaliyo African Union iyo howlahaas uu u tago in la soo xaliyo arrinta hawada Soomaaliya Somaliland iyo Soomaaliya inay meel fiican inay isugu imaadaan meel fiican oo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh inay isugu imaadaan ayay rabaan dhageysta laakiin markii arrinta soo baxdo barbaganda bilaabad doonto wana la barbagandeen doona kuwa naga wanaaga jecel haniyad jabina ani ma niyad jabi doono anigu ma niyad jabi doono mana niyad jabeenno dhulkana kuma dhaceenno arrintaas la soo xalinaya Addis Ababana waxaa ku taalo xarunta AU da ama African Unionka loo yaqaano ayaa ku taalo xarunta waxaa ku taalo African Unionka laga xukumo ayaa waxay ku taalaa waddanka Ethiopia ku taala madaxdanada way ku qasbay yihiin inay tagaan dhageysto noolaanaya maashaallah maghrib da'wa wuxuu dhaw duqbilow noolo Cabdiraxmaan Xuseen wuxuu yiri duqbilow afayeenka adiga aniga maashaallah soo dhawaada si sheer garay idinku maasan okay qodobkaas qodobka weeyaan saacadaha soo socda waqtiga soo socdo yarintaasi imaan doonta aniga kulli waa is diyaariyay dulkara ku dhici doono dulkara kuma dhici doono man iyo jabi doono barbagaadadana iga marayn doonaan laakiin haddan idii si sheegaya qolada nabad iyo nolol qolada dawladda taageersan kuwa wanaag jecel kuwa Soomaalnimada jecel siyoog soonaada lana sii socda haniyad jabina reasonka way bedeli doonaan dhageysta
waxay bedeli doonaan ajandaha madaxweynaha annaga uu u tobi doono addis ababa waxay u bedeli doonaan ay dhihi doonaan waa loo yeeray waxay dhihi doonaan itoobiya ayuu ku cararay waxay dhihi doonaan itoobiya laga xukuma been weyn itoobiya headquarterka african union ayaa ku taal arrintu u tegi doono madaxweynahana waxaa weeyaan arrinta hawada dalka soomaaliya oo quseyso maasha allah maamulyuun waa ku salaamayaa ana waa ku jeclahay dhimma lahaa dawacseer hawshiisii waxaan waa iska macallaan weeyaan dad baa inaga dhex faa'iidaysanayo isku keen diraya intaana dhimma lahaa horba uga soconaynaa isagana hays dejiyo maasha allah hays dejiyo anigu dad bay dhahay uu ku dacweynayaa dawacseer baa ku dacweynaya ingiriis soo qaad whitehouse ka fadhiya wallahi billahi whitehouse-ka wadanka bareeg trump ardaagiisaa fadhiya ogaa gurigiisa xaggaas ku yaallo ana beertiisaa fadhiya waa isdhegaysanayna wuxuu leeyay nin iga qayl badan baa ardaagayga fadhiya maxaa dhaca nin iga qayli badan iga hadal badan iga af soomaali badan baa fadhiya ardaagayga maxaa dha mikrofoonkayga ma maqlu le mo waa trump waa landheer landheer dhale hawshiisa iska watanna hawshiidaa wataa mo arde taxi bayr baan ahay wadankanna waan u dhashay maraykan baan ahay adigu american citizen noqon oo jaalsbood xaabiis ka jiraan yaan anigu jaalsboodkayga wixii iga baxsadaa taxi bayrna waan ahay landheer madacna waa dhegayso okay pointigayga targetkayga hawshan u socdo in rabaa ummaddu inaan maskaxda kaga qabsado dhegaysta maama maasha allah waa ku jeclahay guntu guntu dhashay ee gaarigaagi banjarisay ee wasakhda ah ee aan xishoonaynin ee hooyo soomaaliyeed oo shaqo u kala hayso oo gurigeeda rabto inay ka baxdo soo dhawaada fadla sii gudbiya sii sheergareeya idinkoo maasan gurigeeda intay usoo dhuunteen gaarigeeda laba taayar haddar xaasidnimo waxay ka qabaan gaariga maamilyuun fiiri si aan loo tawgareerin oo meesha tawanka loo geynin xaasidnimo waxay ka qabaan waxay sameeyen laba dhinac oo isleh laba dhinac oo islahoo labada taayare gaariga dhinac yay mindi ka geliyeen labada dhinacii gaariga mindi ka geliyeen maxay kuu taraysaa marka bagdhiyow hooyo soomaaliyeed oo hooyadaa kaleta oo macgaranaysaaye aanan wax dhibi kuu geysan intaa u timid oo gurigeeda timid oo soo dhumatay id gaarigii ka bajaranaysa ceeb soo maaha soo bahdilnimo maaha soo baabaanimo maaha soo magaranaysaa ducufnimo maaha maamilyuun oo ku garab taaganna aniga oo garab taaganna kaagama xumi kaamana hor imaanayo mucaaradna kuguma noqonayo waan ku leeyay maasha allah landheer landheer dhalo ilaaha kaa dhigay beenna maaha dabacaseerna dhimmale oo nin rag weeyaan waa siyaasaddaasaa isku yara diidanahay arrinta kale isku yara diidanna waxaa weeyaan baasha qabiilka kadaa dadka markaa caawinaysid isagana qabiil buu rabaa qabiilku iyo siyaasaddu waa 4.5 hoostaa laga jaraya hool ura sheega wadaadku cid dilaysa ma laha cid bursanaysa male qabiilada jooji ku ekow laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah keli ku ekow waanadii wacdiga keliya ku ekow ma garanaysaa masaajidkaaga inaad dhisati ku ekow laakiin markaad afka qabiil iyo siyaasad iyo ciic alla adeer la soo geshid ayrad runta lagu sheegayaa aniguna waxay kaba qaadi kartid landheero dha landheero dhalay oo mareykane oo american citizen I'm proud to be american I love this country other select service member baan ka ahay runta kuu sheegayso select service member ayaana waa rajiskaree sarcay ciidanka diyaar kuwe ee maraykanka u diyaarsan ayr ee tababarkiisa soo qaatay ee ma garanaysaa ee maraykanka uu ku xisaabtamayaan anigu ka mid ah waxaa kuu qarin maay dhegayso bicause waa ku qasbanahay oo waddanka nabadgelyadii siiyey oo waddanka ku noolahay oo waddanka ka dhex shaqaysto oo waddanka nabadgelyada ku haysto ayr 6 month training baan usoo qaatay waddankan inaad difaaco aniga aan kuu sheego virginia iyo area nawaaxigeeda la iskama dego waad og tahay maamulyuun oo ku salaamaya landheer landheer dhashi dhegayso virginia adeer anigu haddaad meelaha igu tilmaanta iskaha ohio waxaa iska degi lahaa iyo minneapolis meelaha ceerta laga qaata adeer macaan dhegayso virginia madaxdaa degtay madaxda landheerayaasha duqbaro ma usoo dhawaan kartaa guriga taraab agtiisa maga soo sheekeyn kartaa taraab magtiisa ma ka soo sheekeyn kartaa madaxweynaha dalka mareykanka gurigiisa hortiisa intaa fariisid ma ka soo sheekeyn kartaa aniga maqla this guy no english adeer af soomaaliga ka jeclaana luuqad kale ku hadla wallahi wabilahi talana bay kuu sheegeen luuqad dhowr luuqadood buu ku hadlaa duqbilow dhowr luuqadood ayuu ku hadlaa laakiin luuqadda afka soomaaliga ayaa ka jecla shacabweyne aan luuqadeeda garanaynin ba dhex fadhiya dhegeyso daawo luuqadeeda garanay faraha badan bay garabtaa ka xishoon maayo tan baan rabaa inaan promoter kareen tan baan rabaa dadku inay igu salaamaan haddii la yimaado inaan dhahaan rabaa e halow anigu soomaali baa inaan dha somali american dhegayso aad ii dhegayso aarda select service member baan ka mid ahay waxaa weeyaan aad kuugu fogaan maayo
nin baqana miyihi nin dhuuntana miyihi nin cabsadana miyihi aad iyo aad laandheer uu ilaahay ka dhigay qodobkaygan usoo noqonaya marka dhegaysta sii sheer karaya fadlan sii gudbay idinkoo maadsan dowladda soomaaliya waynu jecelnahay waa waddankanaga waxa weeyaan waa madaxdanaga waxa weeyaan madaxdanaga inoo shaqeeya madaxweynaha dalka soomaaliya magaalada etoobiya dhisa buu tegi doonaa magaalada dhisa buu tegi doonaa dhegaysa adhisa waxaa ku taallo xarintu auda ku taallo adhisa waxaa ku taallo xaruntu egad baa ku taallay dhegaysa soo dhawaada fadlan sii sheer karaya idinkoo maadsan xaruntii egad baa ku taallo xaruntii auda ku taallo waxaa weeyaan madaxweynaha dalka soomaaliya safarta hadda suudaan uu ka imaaday safartiisa xigta wuxuu u socdaa dalka wuxuu tegayaa etoobiya ada qaraha cunaya waa doonnay wallahi bilaa ku wax wareejina kuwa waxaa jiro meelaha markii la imaado qoraxdii dadka wareejiya jiro maasha allah nio maama milyuun ani waa jeclahay waxba igu nicina kuwa idhahayo comitida soo qoray dhaha maamulyuun maxaa u barmotor garanaysa oo maamadeeda weeyaan aad baan u jeclahay waa dulmane in ma garanaysaa lasii dulmiyana anigu ma rabo in dhib loo geystona ma rabo dhegayso in dhib loo geystona ma rabo in la dulmiyana ma rabo waa hooyo soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed bay u hadashaa gabdhaha soomaaliyeed bay caawisaa aad iyo aad ii dhegayso waana garab taagnaanayna weligayna alleen ka leexan meyn aad iyo aad aar duqbilow maanta ardaaga wuxuu fadhiyaa adiga wallaahi taraab allaa dheera allaa dheer ma naxmood hadaladiisu duqbilo oo kaleta cadi wallahi been ba hadalada taraab sii duqbilo oo kaleto ayay cad yihiin moogtahay waa geli doonaa gudahadi tusi doona geli doonaa insha allah anigu madax baan ahay kuwa ma garanaysaa ee maasha allah waa la ilaalinaya madaxda waa la ilaaliya hadda inaad eer u gacliso madaxda aad baa loo ilaaliya dhegayso waddankaa sharciga ka jiro nidaama ka jiro kala dambeyna ka jirto dadka ma kicin kartid dadkana iskuma diri kartid dadkuna macnaha ma garanaysaa maalin walba ta victim iskama dhigi kartid waxaa u baahan tahay nidaam iyo qaab dafiri waddanka maraykanka waxaa jir wax la dhaho bill of rights waxa la dhaho ten amendment iyo shaqsi walbo halkan taagan uu leeyahay dhegaysta shaqsi walbeeto ten amendmentiga uu leeyahy waxaa waaye the first one is a freedom of speech freedom of religion freedom of assembly freedom of ma garanaysaa inaad qoori qaadatid toban waxyaabood ayaa leedahay annagu marka dhibaatada haddana haysato waxaa weeyaan freedom of speechka iyo dadka qaar in lagu caburiyo oo la yidhaahda ma garanaysaa baa tahay al hebel baa tahay awal noocan baa tahay al sidan baa tahay alkan baa tahay alnooc dad lagu caburiyo war waxaasi xoogka ma jiraa dhegayso freedom of speech ma haysataa wax haddaadan qof gacan u qaadaynin oo aadan dilaynin oo aadan garanaysaa feer iyo farlaad aadan qof ku dhufanaynin waxa weeyaan xaq baad u leedahay inaad ma garanaysaa afkaagu u burqado waxaad doonta aad sheegta aad ii dhegaysa marka annagu markaan soomaali nahay oo weliba soomaali americana nahay we have a freedom of speech when we see something was not right we have to say something listen to me other when we see something was not right we have to say something aad ii dhegaysa wixii socday ee anigu qabtay ee anigu ka hadlay waxbaa ka khaldanaa wixii ka khaldanaana waa fashili lacag beenbeen baa la rabay in lagu aroorsado reero soomaaliyeedna la isku diro ummadda soomaaliyeedna la isku baabiiyo lacag beenbeene lagu aroorso duqbilow lacagtiibuu ka hor yimid lacagtiina wuu fashiliyey lacagtiina way baabaaday lacagtiina cirkay fiiriso isku soo duub mara lacagtii iska hilmaamadeen adiga gruubkii adiga iyo gruubkii go-aankan soo gaaray ee ma garanaysaa go-aan ku gaaray fadlan soo dhawaada sii sheer garaya idinkoo maasan carar dhaha allaahu akbar allaahu akbar maasha allah dhegayso idinka iyo gruubkii ku heshiiyey ee wilmar joogay ee go-aan ku gaaray inaad gabadhaan sumcadda ka dishaan inaad qabiilo soomaaliyeed isku dirtaan in lacag beenbeeni la aroorsado afkaagaa fashiliyey waa iska dayn lahaa waan aamusi lahaa shib bandhihi lahaa maana fashilin lahayn maana ka hadlin lahayn laakiin waxaan u fashiliyey waxaa weeye markaad qabiilka ku dawakhadeen wallahi 30,000 waa heli leedeen wallahi wabillahi tallahi 30,000 and 40,000 dollarkaasi waad heli leedeen laandheerayaal laandheerayaal dhalay soo dhawaada sii sheer garaya idinkoo maasan meel walba joogtiin taraan baan u tegaya taraan magtiisaan ka qaylinaad fadhiga ku yira daalxubaya waxaan tegayaa ardaaga taraan baan toos u tegayaa daawada moogta
muwaadin soomaaliyeed way dalkiisa jecel dalkiisa labaadna aad u jecel kaba xushoonno kama faanno inaan soomaali ah weli waraa ku wiyoode fadhi faraa bannaa fadhiyo kuweyada marka lugta ku dhaqaaqdhiis maxaa la sameeyaa fadhiga fadhiye madaxweynaha shir jiraayad qabanayad tusaaya taraam diyaaradu ku imaan rabaa diyaaraddeeda tusa odayga dhegeysta fiirsada amniga la sugayaa hadda insha allah meeshana daa xaggaasa jubqay xagga dibaa la isku soo bixinayaa banaadadkii soo wacahay soo wacanina laifa ku jiraa
gaar shacabkan dhan madaxdooda soo dhaweynaya ee dhammaan ublo air loo botay wallahi filay inaad ii botay kan halkaa madaxsan ari adiga kera bashir balla matana xasan qorsa xafiis qorsho qorskiis ku noola waraa una garsay ku saaha jaab ka dalagtay macal shuuriyey barnaamijween shantaab qab qorri baik bilamaan yaad aad ka baik garna aan baad duqbul wadaa qoru leey bilamaan yar duqbro hadana la sii deyn doonaa gudaha gelinna insha allah haddii la iraado aad iyo aad muxuu dhahay laakiin dubbilow meesha I love America. Yes, I'm from the village. I'm from Wamo. Tule rakhe madhe degiso. Dobro ke madhe tule ro ku talo qoqaan la dhahay oo ra gobol garnay. Akulisina masha Allah maskar noon oo gubinay number oo bacuti soo dhawaada waa duqbulo kablo faarax walaalkiis muxuu ka keyra bashir balla mataana xasan qoro saaxiib qarisu dirsbiis ku noola uraa una garsi kuusa ajaab ka jalagti macal shuure banaaween shan taabo qab qorri dadka wadankooda ku faraxsan yihiin aniguna saas kala rawaa wadankayga meel uraa una ha dire dadka faraha badan ee hadda ku dhex jiro muwaadiniin bannaay wada mareykan ah way ku faraxsan yihiin madaxtooyadooda waxaan anigu promoter graffiti markaa meelahan oo kale imaatid ood aragtid oo qiimaha wadaniyadda iyo nabaddu ee leedahay aragtid yaa waxaa dareemaysaa jaceylka wadankaaga beenna maa suweer gaadhnana beedishi markaa aragtid nidaamka kala dambeynta iyo madaxtooyadan sida nidaamkeeda ummadeeda u macnaha waa qiroonaysaan I love this one I love America and I love my country too degiiso waddankaygana waa jeclahay ila soomaaliya inay saas kaleeto noqoto oo saano kaleeto loogu soo dalxiis tago oo saano kale loogu yimaado oo saano kaleeto magaraysa dad luqadeeda ku hadla kama baqay ka waraanay luqadeeda kama xishoonaya luqadeeda ku hadlaya luqadda anigu u dhashay ee la yiraahdo soomaali soo dhawaada fadlan sii sheer garay insha allah idinku maasan dhegeyso okay madaxweynaha soomaaliya daal la qoxay waa dhaafi doonaa meesha soo dhawaada soo dhawaada waa gaari doonaa madaxtooyada soomaali saano kale noqon doontaa amisoo mootigi doontaa
كوة جاد جبسين تأه سودا هذا فضلاً سي شكله How much? You can get one for two. You can get two for three or three for five. One how much? $2. You can get two for $3. Can I get a $1? That's all you got? Yeah, I get a $1. Cold water, cold water. Cold water, cold water. I don't know. I bet that people love that. Let me see. Inshallah. raal noqdo wayra haraday iyo u baahanahay arku xala ku riyaaqay ku hadaaqay عبد الرضا يا هذا لا أوكى أنا أبروف قرية هذا رفض وحاني ومدح ويا مدح سوماليا ومدح مريكانة بين ما لغو احترام لغة ديسة وغلال كل جنبي وسوم سوماليا هنا صرنا حسعدو ونحيا عيو إنه لغة ديسة كوار لك عشرين هذه أنا تاس حاجة مسج كأول مرة كان يعقد بينيو أنا وين مدمانتها وعاصمة دي سي هدارك تاواتنا واشتو دي سي ماشي حتى كي ما ذي وحيه مدحتوية دي مدحتوية دلك هاد مسج كوين وقد بنا وحاوين مدحوينيها النقا الصوماليا وحو تقي الرباء هذه السببة هذه دقيش قولوا يا عدو قمركو حير وانا بروموتر قريان ويدهان مدحويني يتوبيا لوغيري مدحوينيه معناها هولو نوع عشو قلي وابيني برق بقاندو ويوحوك مجران انا ايدي الشيقي دقيس مدحوينا وحوق بحضونا سفرتي سمال مهانا مساعدها انا معاو ايو كردو فيا مقايا مقدشو معان روكو وناك جعلو مرة بينا النحنان مالي هاني دقنا انا النحنان مرة بانيك دقيس وحان ربا انا اكسوناتان ولسعوتان oo isud diyaarisan cadawgu wuxuu sameyn doonaa wuxuu dhigi doonaa war madaxweynihii waxa lagu yeeray Ethiopia lagu yeeray madaxweynaha dhisow tog beenwe waxana wuxuu dhisow u tagaya xalinta khilaafaadka hawada Soomaaliya xalinta khilaafaadka hawada Soomaaliya hadiya hotelka madaxda ee degana safaaradda Soomaaliya inay inta soo wanaagsan hadiya raal noqdo dhinaca kale ku taalo hotelka madaxda special madaxda Soomaalida waa kana abdulkaan weero madaxtooyadu u dhow yahay dalka Soomaaliya insha Allah waxa la dhahaa hool ciib ismiye magac magac fani leeyahay may diblomaasiga aad loo siixiya okay fiiri wadankana in xurriyadana kala to gaara rabaan luqadda af Soomaaliga ku hadlaya oon idin ku warramaya idinkoo life iga daawanayo adduunyada caalamka meelo kala duwan aad joogtaan idigu mashquulayso iyo cid daba taalo iyo cid garaysa luqadda ku hadlaysa maxaa waa idhahaysa ma jirto weer walaal bishakada shakadeed iska wadata hawshada iska wadata cid ma garanaysa aad igu mashquulayso mara maasha okay adeer message ka aniga gudbinayo ee galabtu soo galo ugu tala galay anoo iska casiriyeenaya iska laandheereenaya laandheere iga dhahay ilaahay iga dhigay cadaw baa igu soo socdo cadaw igu soo socdo waxa weeyaan waxay rabaan inay dhahan madaxweynihii baa Ethiopia tagay madaxweynihii baa dhisaba looga yeeray ana IBC sheegay adeer madaxweynaha uu tagayaa wuxuu u socdana waa IBC sheegay cadawga barbagaanada dadka kaga ma nixin doontaan
good jump. So do I have a stack on a bit? Then add the port home before you sit down. I stack it on a shut down. مرك هاو يستاقنا وقيل الدورة موت اوكي اهر ودكا سحر يان كو جوغا سيني بدقلين وان كو جوغا سلقت سافيس نمبر وان كاي هذا الكان يفريدم اف سبيتش كان اكو هاد لان اهر ودن كان ودو وان كيشان هاي دادك خلط كيس كدا دعي دادك مقرن ساي ترديما ستقيا ترديما جعال مكاس هاد الدورة سفيعا ما أحن سومالي ريهبا سويني هو أن أنت عايتمني لهي سقبر ماش عاي وحاتك عايتمها أكرم محمد عرب وكو سلام يا سودو بس ما شاء الله انا بقضيب ما بقيسو انا عبستد ما انا تقررتد ما لكني وحاول فكر كاق حرب او تابي بادر لكن قوائل ذا يلا سكدر قوائل ذا الصومالي يعني قوائل ذا لعبي سنن يلا دين ريهبل بريهبل قوادو ذي بهد لام ريهبل بريهبل سانيا جوج تاسو يان تانان نقود دين نوال جوجنا يان تامر كلا قصو قدبو ما شاء الله كاسي شرف ليس كبر جانا مال الكاسر روينا في ليست ما شاء الله قروح بدن حقاً تسيلي دي توبيان كي سوال ذا كشقي استموكتا حقا عروسة كدر هاي البرتة عاصمة دواتنا ولي ما نزود حق لنا وما لينا ساهم ما نطوبين عاصمة دوحاويا مريكا أجعلا تيدنا واجعلا سانا وخلنا نقط عيب ما كلها عيب ما كلها هذا كوي دينا ماي اد مكله ابن مكله او سواليد وي تاغيرنا حقا سان روانا تي حقا ميشا تردي ما هذا هاي سوى يعني حا كام قبنا هاي سوى وكود منه وكوس علينا ده كان أنا نوح كفكرة المقال
مالكاسن في سرع يا ما شاء الله. اوكي جرد دي مهنة في سنيننا هذه هات سود هذا سود هذا ميول بجوك تدق بلو ويا كبلو فارح معه كي كيرا بشير بلا متانا حس كروس صاحب كيس قرش ودرس كيس كنا ولا ورا ونجرسي كوسا هجا بكده لك مع الربيب أنا وين شن تابقى بغوري حقاسة كي ماذي شو إذا حقاسة كنت الله ترى مقول كيس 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 كديو كهلاي لو مسج قد بني أنا هذه يعني لو مسج يعني حقك قد بني خالي وحالي عادي في الجدة دي قد عادي أنا قانا عندنا عين عندنا وحبة كل سمين عندنا وحيل عندنا في الجدين الحقيقة اللي هو قال هذه اللي قيس تدمو تدك قار واب قان تدك قار بربقان دي يمتي لو واب كذا واب عران دقيس حاسة حاسة وقال يسود وقاس ما شاء الله الله نرلا أوكي مسج كل واب لاعب دكا يسوع يو وإذا كنت من يا واحد يسوع إنسان ما قانا الله يفتح كجرا الله يفتح كجرا أنا ما قبض نود عوان سنة دي تلف وكم تجعل لنا سوق بتو ولا بوبلك ما بقى عايك شيء قد يسوع ها غفك يقول شو علني وين هذا كم قبض كرا وما هسنت هاي تلف وما قبض كرا الله يفتح كجرا هذه هاد مرها كبحه أنا عم بلوك وقلنا ما يقول شو علني دوري قدا وعتاق يقول شو علني دقيست مركز مسج ومسج كحالة تانية اللي يقول رفتي مقرر ساعة ما أنت اللي يسوى وعي ساكن لأن أنا يا رينا حر هاي بعد التسي عاصمة ديش كده جنة هاي مريكا أمريكا سير السنة هاي مدح تويدي ده مدح تويدي ده وطن كمريكا عندك حتى يسنجرين وني ما نكره ونسو شرف لك كجوه كره وعاصمة دي ده تحت الجنة هاي وأمنها كجوه ونمت قليها كجوه هو مقرس أنا أروح بس الآن حكام قاضي هاي وش علن تلف وقام سنت هذه يعني غير كأنه حكم شيء أنا حكام شيء جن يقد ده تلف وقام سنت هاي الله يفهم كتير فوضى مبالي مسج كل واحد وحويا وارين حساسية سو بحدونته إن شاء الله هتقول له يراده برت حساس كي عوي سني هذا إلهي وتوش حمر وسانه كلا إلهي وهذا وين واحد إلهي يو هذا وين واحد حمر وسانه كلا النبض يتوش أيضاً صانوا كل عنود حفر لي جربينه هذا الساس كرت عرضت النذا ساو عياريا إلى هيا وتوس هذه لقيت مرك مسج كل واحد قد بني وحويا وأرين حساسية هذا حساس هو مدحونا عند الصومالية هذا سبب ودو في دونا وحكا قيب قل دونا أرمة وكلا سهل دونا أفريقيا يونيون تا تاسيو لوجو برفين دونا هودا الصومالية هذا هو نسوير دونان وحقوان كوغاري دونان هنا يدهان هنا يدهان مدحويني يتوبيا اللوغييري مدحويني يتوبيا بونوغي مدحويني يسانويان مدحويني ويانويان مدحويني واتوب توب للين يدهان بحروا هنا يدهان بحروا أنا واكسي ارتقيا بحالي هذي هاد وناقوان وناقوان لفافيا هذي دقيش هذا كل ما هالليل دي نقدا تاكس ميسس وناقوان دوكا سوال يكروس مسج وكاوية عيو وينو يقاف سماني بضي مرة عيو وينو يقاف البضي مرة عيو وينو مقارنة ساي بيني بربقاندا ويقال هور مرة مرة الرياضة اللي كان بيشا في تيكا هذا هذا سوق تيانيكا ما شاء الله سود وهذا من البجوكتين واسك سو بنام بحي حاجة بحر اللي يري هذا حاجة بحر هذه تياتر كان حرف ديو تياتر كان حرف ديو وحاوية وهيستوروية غيب إن عجبته وحاوية وثير وين عانويا هذه هاد مريكا عام بخيها لها وين شركة بدحونا مركة لدورته لسكوين ماضو شركة لمقبطه لودان تاس تاس اوكي اير حريه اني بتقليه اي وناق اي فعنان اي شرف يدقبلو برتا كفديا فيسبوك لغا سو بوته فيسبوك لسكو بربغان دي فيسبوك لسكعبسي فيسبوك هذا مشان تا
dhegeysta marka laba mesaja maanta usoo galay laba qodob oo soo geliyey oon bartana ka hadlay iyo qodobka saddexaad oo ah ragga maama milyuun gaarigeeda taayirada ka banjiray ee cawaanta ee tuugada ee qaabka daran ee nacasnimada ku kacay ee fulinnimada ku kacay ee cawaannimada iyo jahilnimada ku kacay kuwaasina cambaaray qodobka labaad qodobkayga labaad maasha allah raxay ugu soo baxay meesha qodobkayga labaad qodobkayga labaad aan ka hadlaya waxaa weeyaan saacadaha soo socdo iyo waqhtiyada inagu soo aadan insha allah hadduu ilaah yidhaahdo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wuxuu u dhoofi doonaa magaalada addis ababa halkaasuu kaga qaybgeli doono shir quseeyo hawada soomaaliya shirkaasi oo laga wada hadlayo somalilan iyo soomaaliya somalilan oo rabto inay laba qaybood u qaybiso aad dhiitailkeeda usii dhexgeli maayo laakiin madaxweynaha wuxuu xagga u tagayaa uu rabaa inuu macnaha auda iyo african union ay ka wada hadlaan oo la xaqiijiyo hawada soomaaliya inay muqadas tahay aadii dhegaysta qoraxda hees mugta hawada soomaaliya inay muqadas tahay oo aanan magaranaysaae cadow kale iyo qolo kale iyo qolooyin kale ee lacag ka qaadan karin inaan la kala qaybin karin inaan laba dal wax la yidhaahdo oo hawe laba dal la yidhaahdo inaysan jirin soo dhawaada fadlan arrintaasuu xaqiijin doonaa kuwa cadowga ee wax barbagaandhay ee barbagaandhada la wareego ee niyadda dadka ka jabiyo waxay la soo ordi doonaan waxay qori doonaan waxay dhihi doonaan madaxweynihii itoobiya looga yeeray waxay dhihi doonaan madaxweynihii addis ababa loogu yeeray waxay dhihi doonaan madaxweynihii fartaa loogu yeeray waxay dhihi doonaan barbagaandhay qori doonaan waxaan rabaa kuwa wanaagga jeclow inaad arrintaan la socotaan inaad ogaataan inaad macnaha dhegtiina aadan gelinin waxaan rabaa inaad ma garanaysaay dhegihiina ka cufaysataan waxaan rabaa inaad arrintaa ogaataan madaxweynaha riisanka u tegaya waa hawada soomaaliya madaxweynuhu arrinta bartaa u tegi doona waxaa weeyaan january 2018 markii la gaaro sidii ma garanaysaa sarlightka soomaaliya airbaseka soomaaliya siduu ku shaqayn lahaa ayuu rabaa i dhegaysta laakiin war xumatashiil oo dhan kii qashinka cuni jiray oo dhan kii tuugtuug dhalay oo dhan kii xaaraan qowto ahaay oo dhan wuxuu rabaa inuu soo barbagaandheeyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo madaxweynihii itoobiya lagu yidhi mana shaqaynayso mana dhici doonto aad baan idiin salaamayaa qodobkayga labaad oo ah raggii xalay iganiga magaranaysaa ii booteeyey magaranaysaa kuwii wanaagga jeclaa ila soo xariiray inaan duqbilow hebel baa ku dacweyn rabo hebel baa ingiriis ku hadlay adeer anigu inaan ka shaafiyaa maanta life soo galay washington dc baa dhex fadhiya dhegayso mar dhaweytana taraam ardaagiisaan fadhiyey xaggaasaan ka soo gudbaynaya uu daawa dadka dad badan baa daawan doona videoga siina gudbiya siina shara ayar anigu selecti safis ma meen barkaaya dhegayso anigu waxaan ahay nin muwaadin maraykane adigu da'daadu way weyn tahay dhegayso adoo weyn oo nin weyne yad maraykan soo gashay laakiin aniga anoo nin yare oo tiinajare oo adiga aad kaaga yar oo caruurba waddanka soo galay waa rajistar garaysanahay muwaadin sax baan ahay waxaa weeyaan adeer waxaa isqarxin maayo magaranaysaa fashilin maayo arrinteyda dhegayso laakiin muwaadin maraykan baan ahay adeer hirona ka eh ma garanaysaa waddanka usoo shaqeeyey waddanka usoo dhintay waddanka usoo dhaawacma maahe awooddan iyo afkan anigu waan ku hadlayo ee luuqaddayda kugu warramayo anoo caqalka cad hortiisa taagan oo mustaca maraykan dhex joog ee ay xushmaynayaan oo kana dhaadhicinaya i love america i love halkaasaa salaanta ku bixiyaa anigu mee kuu sheegi maayo madax baana xaggaasaa salaanta ku bixiyaa wallaahi wabillahi tanana mee kuu sheegi maayo ayar anigu jaajuus weeyaan laba waddan baa le labada waddanaa leyaan kuu sheegayaa ama american citizen ama somali american dhegeyso i love this country more than any other country in this world listen to me careful ma garanaysaa i serve this country adiga ceer ba qaadataa adigu wax aniga laga soo gooyo laguu geeya dhegeyso wax aniga laga soo gooyo oo qadadicda aniga laga soo jaro ee halaha yarkee laga soo gooyo yaa lagu siiyaa ood bishii tagtaa waayeel baan ahaa iyo ssi baan qaataa holo noocaasa ku tagtaa adeer dhegayso aniguna anoo waddankan usoo dhintay oo adeer usoo shaqeeyey oo ma garanaysaa ee salaanta barta ku bixinaya umana soo dhawaan kartid ma soo geli kartid meeshan dhegayso madaxdan wax
بشرعية سنتها هذه ربعها وشرعية سنتها ناكو الشيكي تقبلوا بيت دل الفضل ها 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 أنا قو ماشي أقرب تواد دي درد هذه ربعها نقيسو براحان وري طولك عايب ماي قبيلي استمي أنا قو مال إساق بندولونا يا مال مريكم بندولونا هذا حقاني مدح ذا سوق الكرتوف ريس طاقة صوب بيك قاري كل كيسو كبقى طبي نقيسو حقا ما أنت عالا كان أقو هوسو جيو ذا هوسو فديا there is a reason over there maanu loo dajiyay half loo dajiyay calankayga maanta ma garan karo calankanaga waxa maanta hoos loogu dajiyay ma fahmi kartid laakiin that reason aniga halkan u fadhiyo ku sheegay aad ii dhigay er landernimada waa loo dhasha landernimada wax la iska keenay ma aha yaa loo gudeyo ku hadli dhageyso ana bartani fadhiyo duqbulo bartani fadhiyo oo ku landereen haa ha nim baqama cid ku dul hayso male وحاول لكن أنا أرنتي أنا في الشيلي وحيه وقاعدين إما دمان يلا يسكدرن وقاعدين إما دمان يلا يسكدرن أذك يكيك كلا أو سينكلور جوج أهلية لده هاي وباش يساعدش يكني كلا تو أصلا شيخاش عنك هاي وافريستين كارتدي وإذا كان الله ده مركور وحارتين لعك إن لا أروريو أنا وإذا كتاجير لها muwaadin Soomaaliyeed aan wadoog tuwaan marka qalbigeen uu wanaagsan yahay waxa wixii wanaag marka arko waan u taageer wadoogta hadii bartaasi qabiil aan laga sheegi lahayn hadii bartaasi anigu aan ka dareem lahayn 4.5 aan ka dareem lahayn hatta 4.5 buuxu hadduu aan la waan iska taageer lahayn laakiin 4.5 oo magarnaa saal lacag lagu aruurinaa ay duqbilo uu diide waxaan diide oo aan diide inay 4,000 oo dollar lagu qaato beel magaceed lagu qaato oo been la sheego aan diide dhageyso $40,000 aan diide inay magaraysaa jeeb khaldan inay gasho waan diide waxaan dhahay no ma dhac haysaan dhageyso ka noqda meesha ka dambo la degahay qabiilka qabiilha ka banaanaado aad ii dhageysta qabiil banaankaasi ha ka joogo wax qabiil la dhaho yaa la soo gelin haddii gabar la caawin waa in la dhahaa duqbilow oo muwaadin Soomaaliyeed duqbilow oo wiil Soomaaliyeed fadlan soo dhawaada si sheer gareeyay idinku maasan waa duqbilow kablo faarax walaalkiis macuu kay ka yaraa Bashiir Balla Mataanaan Xasan Guru saaxiibkiis qarashu guruskiis oo burqan haya oo burqan haya aad u burqan haya fiiri dhageyso tirakad labaad qabiil xataa qofkii wax caawin haya u sheegay dhageyso qabiil ka fogow qabiil wax la dhaho banaanka ka madax banaanow waxaa tiraahdaa mutadabac dad caawinhaayo oo muwaadin Soomaaliyeed oo rabo hooyo Soomaaliyeed inuu caawiyo ayaan rabaa dheh markaasi waa lagu taageeri waana ku taageerayna laakiin ogaadeena nacane maxaa haya marraxaana saane ma dhibaana tuuge ma dhibaana kane ma dhibaana inta ka baxay ma dhibaana noocane wax noocaas duqbilo ugu diyo wuxuu dhahay ummadda Soomaaliyeed they have to be equal dhegeyso duqbilo Mareykanka ku koray ameerika ku koray wallahi billahi talaa cimrig anoo yar aan waxaan inta soo galay Mareykanka ku koray waan ku dhalan gaaray dhegeyso waxa lay bare oo high school ku dhigtay oo school ku dhigtay oo tababar ku qaatay in dadku equal yihiin human being waa equal way dhegeyso bila aadanku way siman yihiin soo dhawaada fadlan sii shakare bila aadanku cid cid ka fiican male hooyo walba inta 9 bilood ba ilmaha caloosha ku waday ka cadaanka ka madowga ka buluuga ka reerka ka soomaaliga hee dhegeyso 9 month hooyo walba inta ilmaheed caloosha ay ku waday 9 bilood iyo calooshaed ku waday qabiil qabiil ka fiican male reer reer ka fiican male cid walba inta waxa weey qumnaheeda qoorta ugu jiro waa la la dheereeyo ween taa markii laga soo gudbo adeer macaane anigu xagga saas ka fadhiya xurba ku fadhiya madaxtinimo ku fadhiya sharaf iyo cisi ku fadhiya amni baan ku fadhiya iPhone 10 yaan haystaa oo gacanta aan ku hayaa cid u soo dhawaan karto iyo cid macnaha gacan saari karto ma jirto amni iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo ma garanayshaaye wanaag yaan taleefankayga intaas u qaataan halka uga soo hadlayaan uga soo dururiya miya intaas wadadoo meesha maraysa carreysho cid u soo dhawaanaysa male luqadeeda ku hadlaya afka Soomaaliga oo Ilaahay isiiyay oo heebad iga dhigay oo aan jeclahay yaa ku sheekeynaya ku hadlaya cid intay soo istaagto garabkayga soo istaagto idhahayso duqbilow waxaad ku hadlaysaa male haddaa xatii aan qeyliyo dho I love America I love this country dhageyso
I love America and I love Somalia too. Swear God. Somalia waa jecelahay, America waa jecelahay. Waxa weeyaan umada Soomaaliyeedna wanaagga weeyaan waxaan u promoter gareey dhageysho. I wanna see Somalia caasimada hooyaday, caasimada dalka hooyo, oo saas u kala carruurta naga ciyaaraya, oo saas u kala turbiyad lagu dhiso, oo saas u kala turbiyad sharaf u leedahay. Duqbilow Duqbilow is a gangster. Waa gang maxaa Duqbilow is a gangster. He career in a gangster. He promote violence. Wax noocaas u kulate. Even you don't even know a good English. Ma garanaysa. English fiican ma taqaanid. Aadi dhagish. English fiican ma taqaanid. Waxaan anigu promoter gareeyo ee anigu aan kala kiciyo waa peace and stability weeyaan. Spoilers kana waa gacanta lagu dhigaa weeyaan. Aad ii dhageyso. Maqlaysa? Adeer, taasi taas weeyaan. Waa message-ka asigoo ka jawaabayay anigu umad Soomaaliyeed ma caynayo. Hooyadii baa la cayay, doofaarta ku dhashay was baa lagu yiri ma dhahayo. Raisiyaadow ninkaas qabta ummadda ka qabta idinka idiin taalla gooni weeyaan ta kale ku gubtay macnaha hiidku gaarsiiyey waxaan loo waa la dilayaayey annoocan loo lahayna anigu kuma dilayo cidna kuma dilayso cid ku bursanaysana male anigu DC waan deganahay meesha joogtidna waxaa weeyaan allah mustacaan waa Minneapolis weeyaan waa meelahaas eldayga fogtaa waxay ii jirtaa dhowr 1400 ama 1500 oo maile ii jirtaa aad iyo aad laandheeraata Minneapolis joogtaa anigana caasimada dalka joogaa dhegeysa markii taasi markay taasi tahay qodobka kaleen bar motor gareynayo in galabta u soo galay in shacabka rabay inaan maskaxdooda ku qabsado waxa weeyaan war madaxweynaha dalka Soomaaliya uu safri doonaa madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya uu socdaa reesanka ugu socdana waxa weeyaan xalinta khilaafaadka hawada dalka Soomaaliya hawada cirka Soomaaliya beddema wallahi wabillahi tallaah hawada dalka Soomaaliya ayuu madaxweynaha rabaa inuu soo solf gareeyo Soomaaliland iyo Soomaaliya yaa arrintaas ku warhaystaan aad iyo aad dhageysta soo dhawaada fadlan codkayga ma la maqlaa sufiican ma la maqlaa ku wanaagga jeclo codkayga ma la maqlaa yaa aad iyo aad codkayga ma la maqlaa maasha allah faa'iisa muuse ilaahay ha ku xafido qaar allah ha ku siiyo maasha allah waa lagu maqlaa shiina maxamed haa buu yiri okay codkayga si fiican loo maqlaa kindiid maxamed wuxuu yiri duqbilo waa lagu maqlaa aamina axmed waxay tiri waa lagu maqlaa maasha allah cadday dawacaseer ma taaban kartid adeer maya dawacaseer citaaban karta unoo muwaadin soomaaliyeed weyaan maxamed gegegle wuxuu dhe waa lagu maqnaa uk nacam waa lagu maqlaa maasha allah baabay aad iyo aad okay madaxweynaha dalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo itoobiya uu safri doonaa aad ii dhegaysta nabad iyo nolol aad hal ii dhegaysta hadalku duqbilow sheegayo xaggaana gashtaana rabaa waa heshiinina dabcaseer maasha allah aamiin waxay tiri waa heshiinina maasha allah aad baa heshiinina dad baa baasha cusbo ku shubaya karkarinayo dad baa barbaasha barbagaaneynayo rabaan ma garanaysaa dad inay isku diraan rabaan dadki inay isku baabiyaan arrintaas aniga waa ka suurjeedaa waxaa banaanka ugu soo baxayna maanta waxaa weeyaan maasha allah uneo maraykanka xorubiya meesha doonta tay kartaa aad iyo aad waa la kala laandheereysan yahay laakiin aad baa loo kala dhaareysan yahay aad baa loo kala laandheereysan yahay waxaa weeyaan dad duqbilow maaha dadka loogu caga jugleeyo waa ku dacweynayaa iyo waa ku xirayaa maraykan baa adeer anigu ilaashanay wallaahi wabilaa tallaa beenama dowladda maraykanka ee hadda hortaagna gurigeedan jooga hadda xarunta xarunteeda aan dhex fadhi right now aan hadda dhex fadhiyo yaa duqbilow ilaashanaysa adeer way ilaashanaysaa sababtoo uu soo dagaalamay uu soo dhintay uu soo dhaawacmay uu soo shaqeeyey kuu faahfaahin maayo aadna kugu dhex geli maayo aad ii dhegeyso soo taraag wato un baad aragtay oo finaanad yelow isku wataa aragtay oo ma garanaysaa soomaaliya ku caisiinay aragtay wallaan dheeraha maraykanka natarkiisa ilaashanayo wallaahi wabilaa talaanana bay kuu sheegay nin waxaa loogu caga jugley maa taasi xagga weyaan
qolada tuugada ah ee mucaaradka ah anigu waa ka horeeyaa mar walbatana waa ka horeeyaa waana soo geli doonaa arrinta markay dhacdo meesha loo socdo waa ka sii hordhici doonaa meesha la rabay waxa lagu sameeyey waa ka sii horsheegi doonaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu u socdaa dalka etoobiya magaalo madaxda addis ababa waa idinku celiya dhegaysta magaalada addis ababa magaalada addis ababa waxaa ku yaallo xarunta auga wuxuu u tegi doonaa xalinta khilaafaadka hawada dalka soomaaliya dhegaysta taasi taas weyaan maasha allah soo dhawaada sii shargaray idinku maasan okay maama milyuun suuban horta maama milyuun suuban waa hooyo soomaaliyeed weyaan waa hooyo arrimaha bulshada ka hadasha weeyaan waa hooyo gabdhaha soomaaliyeed oo dhanay jeclihiin weyaan aniguna waa jeclahay dad badan ay dhahay duqbilo maxaa u promoter garanaysaa ma u taagay waxaa u taageeraa hooyo soomaaliyeed weeyaan unaad u jeclahay unaageedana jeclahay canaasiir baa ku kacday rag ismood baa ku kacay doqon oo dhan baa ku kacay cawaan oo dhan baa ku kacay waxay maraysaa heer gaarigeedii iyo gurigeedii intii la tago gaariyada laga soo banjariyo aad baan u cambaaraynaynaa maamilyuun annagaa garab istaagayno maxkamadeeda annagaa lacag u aruurinayno maxkamadeeda annagaa u qabanayno annagu wiilasha soomaaliyeed baan garab istaagayno hooyo soomaali ahaan baan ku caawinaynaa dhegayso qabiil ku caawin mayno qabiil kuma caawinayno qabiilna ma sheegato waa landheere landheere dhashay oo bannaanka intiisaa u degtaa beer macaane bannaankaasaa u fadhido ma garanaysaaye leedh weysaa ugu dhaceyso wallaahi wabilah talaanin been soomaalinima ku caawinaynaa lacagta ugu aruurinaynaa kuna siinaynaa looyarna ku qabsanaysaa maxkamadeedana ku qabsanaysaa aad iyaa dhegiiso kuwa raba inay ciilaan kuwa raba maxaa looyar loogu qabanayaa kuwa dhahay lacag maxaa loogu aruurinaya kuwa dhahay ma garanaysaa lacagta hebel barursanay beenaalayaalba tuuga tuuga dhashayo beenaalayaale dhegeyso waa la caawinayaa waa la garab istaagayaa waxaa weeyaan waa muwaadinad soomaaliyeed hooyooyinka soomaaliyeed u hadasho ta kaleta dadka hadda arrinta laga hadlayna gabadha soomaaliyeed oo digniin baan halka naga diraya hooyooyinka soomaaliyeed digniin baan halka naga diraya hooyada soomaaliyeed marka la rabo inaa la caawiyo markay rabto ina dhaqaalo lagu caawiyo markay rabto iyadoo dhibban in la garab istaago hayuusgareenin waxa la yidhaahdo qabiil hayuusgareenin waxa la yidhaahdo reer hayuusgareenin waxa la yidhaahdo jilib hayuusgareenin waxa la yidhaahdo reehebel baan ahay hayuusgareenin waxa la yidhaahdo ina adeer hayuusgareenin waxa la yidhaahdo sokeeye waxaad isticmaashaa oo promotionkaaga uu noqdaa oo soomaali lacaga ku weydiisataa inaa hooyo soomaaliyeed tahay inaa gabar soomaaliyeed tahay we will support you garabkaagaa noqonaynaa the right high ayaan noqonaynaa aad ii dhegayso waa ku soo garabgelinaa lacag baan ku aruurinaynaa shilimaan baan ku aruurinaynaa guri baan kuu kareenaynaa waxaad doontaa kuu qabanaynaa aad iyo aad bar waa idin salaamaya maasha allah meel walba joogtiin aad iyo aad baan idin salaamaya xafiis meesha ma gal raba kaamerada lama ogola xafiiska gali rabo insha allah haddii la yrahdo dabcasoorana adeer dee ummadda aad caaysan raaligelin sii waalidkaa caaysan raaligelin sii cidna wax kugu samey meesho cidnana wax ku yeelid mayso aniguna nin loo baytay mee aarda faras magaalihii xaruntii dowladdan dhex fadhiya dhegayso xarunta gaashaandhigga maraykan dhex fadhiya right now calankaygaa salaami doona insha allah mar dhow haddii la yidhahdo adoo mahadsan ayaa nin loogu batay ma garanaysaa c i a f b i wax noocaas naftirkooda aniga kariyad gareeyo maxaa ka ogtaa laandheera laandheerada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu